السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دوادا فرانسيس ميديا. أصحابتك وحرن جنرال كيغان فرانسيس وحان لسعودسين يا عاوة إنان بلاوي دونا حلقة كواد شاكذا كن هبين إيا هبين هذا بكسو دوادا. waxaas la sheegaa allah ayaa xaqiiqda ogey inuu jiray waa hore boqor ka mid ahaa boqoradii reer saasaan taasoo dhacdo galbeedka indiya iyo sandi. wuxuu ahaa boqor leh awood ciidan iyo mid dhaqaalaba. wuxuu dhalay laba wiil, kan weyn la dhihi jiray boqor shahriyaar, mid keerna la dhihi jiray boqor shahzamaan. waxaa dhacday in boqorkii weynaa uu xanuunsaday, xanuunkiisii geerida kadibna isu wacay labadiisa wiil ee amiirada ahaa. wuxuu u sheegay in boqortooyadii uu u kala qaybiyey oo midba goonigiisa oo xukumi doono oo aysan isku xadgudbin. kadib markuu dhintay boqorkii weynaa, labadiisii wiil sidii ayay yeeleen, mid kasta boqortooyadiisii ayuu maamuushay. muddo markii ay kasoo wareegatay oo aysan is arkin ayaa waxaa dhacday in boqorkii weynaa ee shahriyaar oo u xiisay walaalkiisa ka yar, wuxuuna usoo qoray fariin uu ugu sheegayo inuu u xiisay walaalkiisa uu u imaado. boqorkii yaraa wuu ka yeelay hadalka walaalkiisa, wuxuuna go'aansaday inuu u safro. maalintii dambe ayuu soo safray boqorkii yaraa. markuu muddo jidka kusoo jiray ayuu wuxuu soo xasuustay inuu kasoo iloobay hadiyad khaas ah uu walaalkiisa ugu soo talagalay. sidaa darteed dib ayuu usoo laabtay, wuxuuna qasrigiisii kusoo laabtay waqti habeen ah. markuu qolkiisa soo galay ayuu arkay arrin argagax leh, aadna uga fajacisay. wuxuu arkay xaaskiisii oo addoon sariirta la saaran yahay. boqor shahzamaan markuu arkay arrintan ayuu adduunkii la madoobaaday, wuxuuna is yiri, haddiiba naagtan falkan ku kacday adigoo aana weli beled kastoos ugu bixin, maxaa dhici lahaa haddii aan maalmo sii maqnaan lahayd. markaas ayuu go'aansaday inuu labadooda ka takluso, asigoo madax ka wada jaray labadooduba. kadib boqorkii asigoo murugaysan ayuu isaga soo baxay, wuxuuna u yimid walaalkiisii iyo boqortooyadii uu ka talinayay. kadib boqor shahriyaar aad ayuu u farxay imaatig walaalkiisa ka yar, si fiican ayuuna usoo dhaweeyey, laakiinse wuxuu dareemay in walaalkiisa ka yar uusan faraxsanayn. markaas ayuu u qaatay inuu la murugaysan yahay maadaama uu kasoo fogaaday dhulkiisii iyo boqortooyadiisii. kadib boqorkii weynaa wuxuu sameeyey, wuxuu diyaariyey mowkib iyo ugaarsi iyo tamaashle u aadaan, asigoo wadan lahaa in walaalkiisa ka yar kaga farxiyo si uu murugta u iloobo. maalintii la bixi rabay ayuu boqorkii yaraa ka cudur daartay inuu baxo. kadib walaalkiisii weynaa iyo kooxdiisii keligood ayaa ugaarsigii aadeen. boqorkii yaraa isagoo qolkiisa isaga jiro, aadna u murugaysan, ayuu daaqada qolkiisa xigtay dhinaca beerta. qasrigii shanqar ka dareemay, markaasuu dhinacii soo aaday. markaasuu wuxuu arkay arrin ka yaabisay, tii haysatayna ka daran. waxaa beerta qasriga soo gashay dumaashidii uu qabay boqorkii weynaa oo addoon gacanta ka haysato, iyo 20 jaariyadoodna oo mid kasta addoon gacanta ka haysato. halkii ayaana tumasho lagu galay. markaasuu boqorkii yaraa ee shahzamaan is yiri, walle dhib ku haystay waxaa ka daran kan walaalkaaga maanta haysto. wuxuuna go'aansaday inuu iska iloobo murugtii haysatay, caadina iska noqday. markuu soo laabtay boqorkii shahriyaar, wuxuu dareemay isbeddelka ka muuqdo walaalkiisa boqor shahzamaan, wuxuuna go'aansaday inuu weydiiyo. markii dambe ayuu weydiiyey, wuxuuna ku yidhi, walaalow, halkaa markaad imaanaysay waxaa kaa muuqatay murug iyo tiiraanyo, laakiin hadda caadi ayaa tahay, ee waxaad ii sheegtaa wax murugta kaa keenay iyo wax murugta kaa qaadayba. wuxuu ku jawaabay boqorkii yaraa, waan kuu sheegayaa wax murugta iga keenay, laakiin kuuma sheegayo wax murugta iga qaaday. markaas ayuu boqorkii weynaa yidhi, waayahay, bal ii sheeg wax murugta kuu keenay. markaas ayuu boqorkii yaraa ugu sheekeeyey arrintii uu kala kulmay xaaskiisii iyo addoonkii. markaas ayuu boqor shahriyaar yidhi, ilaa waa inaad ii sheegtaa wax kurbadaas taas u weyn kaa qaaday. markuu ku adkeeyey ayuu u sheegay wixii beerta qasriga ka dhacay. boqorkii weynaa wuu rumaysan waayey. markaas ayuu walaalkiisa ka yaraa ku yidhi, haddaad beentayda u malaynayso, dadkii isugu wac ee ku dheh dalxiis iyo ugaarsi ayaan aadaynaa, mar kala baxana inta soo dhuumato qolkayga soo gal. boqor shahriyaar sidii ayuu sameeyey. kadibna maxaa dhacay? wuxuu arkay xaaskiisii iyo addoonkii iyo wixii walaalkiisa ugu sheekeeyey. sheekadu caawa intaas ay noo eg tahay. insha allah xalqadeeni labaad waxaan bilaabi doonaa habeen dambe hadduu ilaahay raalli ka noqdo.